madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo saaray amar lagu hor istaagayo in qasnada dowladda laga bixiyo lacagtii sannadkii 2018 lagu qabtay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho. Lacagtaas oo xilligaas dowladdu ay sheegtay in ay u muuqatay mid lagu qalqalgelinayay amniga soomaaliya. warqad ka soo baxday filla soomaaliya ayaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe ee soomaaliya in lacagtaasi haba yaraatee aan laga bixin karin qasnada dowladda, waxaana waraaqdaasi lagu yiri mudane guddoomiye sida aad la socotay taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bisha Abriil 2018 waxay hay-adaha amnigu ku qabteen garoonka aadan cabdulle lacag dhan 9.6 million oo dollarka maraykanka oo ay sheegeen hay-adaha amnigu in sifo aan sharci ahayn lagu soo geliyay dalka. Tan iyo xilligaasna bangiga dhexe ayaa lagu hayay lacagtaasi maadaama ay lacagtaasi dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hannaanka maaliyadda dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagta, taas oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka. Waxaa mamnuuc ah in go'aan hal mas-uul uu gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyada oo aan la marsiinin hannaan waafaqsan shuruucda dalka. Haddaba waxaan ku farayaa mudane guddoomiye in lacagtaas aan laga bixin karin qasnada bangiga dhexe, ayaa lagu yiri waraaqda uu soo saaray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Dhinaca kale, warka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ee ku aadan in dowladda Imaaraadka raalligelin la siiyo dibna loogu celiyo lacagtaas ay dowladda Soomaaliya la wareegtay sanadkii 2018. Warsaxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaana lagu yiri dowladda Puntland waxa ay soo dhaweynaysaa go'aanka iyo tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ee dib u saxiida siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale. waxaana bogaadinaynaa garwaaqsiga uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ee raalligelinta uu ku siiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, taasoo ku aadan lacagtii lagu qabtay garoonka aadan cadde ee Muqdisho. Arin aad si bee Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.